wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta dalka Soomaaliya maxamed xayir maareeye isla markaana hadda ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mudaharaadadii rabshadaha abuuray taageerayaasha xisbiyada wadan iyo ucid ay khamiistii ka sameeyeen magaalooyinka Soomaaliland maxamed xayir maareeye oo ah siyaasi dhalasha ahaan ka soo jeeda Soomaaliland balse aaminsan mabda'a midnimada Soomaaliya ayaa shir jiraad oo ku qabtay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay wuxuu eedeymo ugu jeediyey hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliland sida madaxweynaha madaxda xisbiyada mucaaradka ah iyo gudoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guursida oo uu sheegay inay xalin kari waayeen khilaafka doorashada ee Soomaaliland ka taagan liban maxamed xayir maareeye wuxuu ka digay in amniga Soomaaliland uu khatar galo haddii khilaafka taagan xal loo heli waayo maadaama uu cadow badan uu Soomaaliland ku hareereysan yahay sida kooxda Al-Shabaab waxaanu si gaar ah oo shacabka Soomaaliland ugu baaqay in xil iska saaraan ilaalinta iyo sugidda amniga xildhibaan maxamed xayir maareeye oo arrimahan ka hadlayna waxa uu yiri maanta waxaan doonayaa inaan muujino dareenka iyaga sidaan uga xunahay habdhaqanka iyo ficilada dadka maanta hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliland iyo sidoo kale sidaan uga xunahay dhibaatooyinkii shalay ka dhacay Soomaaliland welina taagan ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii dadkoodu ku geeriyoodeen dhibaatooyinkii shalay waxaan ilaah uga baryayaa inta dhaawacan inuu caafimaad degdega siiyo runtii xaalka Soomaaliland maanta wuxuu marayaa meel cabsi weyn leh waayo waxaa dalkii iyo dadkii hoggaan u ah afar oday oo beeshina oo 80 jira oo kulligood uu ka dhammaanayo sharciyadii ay ku shaqaynayeen isla markaana aan garanayn ama doonayn in ay heshiiyaan oo xal degdega oo dadka iyo dadku ku degaan awalba dhibaataysani oo labadaa doorasho isi saaran lagu qabto inay keenaan aan doonayn haddaan soo qaato dhinaca dowladda waxay diidan yihiin inay aqbalaan inuu ka sii dhammaanayo waqtigoodii madaxtinimada oo laga doonayo inay qabtaan doorashadii madaxtinimada ee dalka maalin walba waxay akhriyayaan sharciyo iyo xeerar ay kula dagaalamayaan oo ku baabiinayaan xisbiyada mucaaradka hadda jira iyagoo aan marna ka hadlayn ama fiirinayn bejka kale ee uu ku qoran yahay in waqtigoodii dhammaaday oo laga doonayo inay qabtaan doorashadii madaxtinimada dhinaca kale qaar ka mid a madaxda mucaaradka ayaa iyaguna samaynaya faldembiyeedyo ay ku kicinayaan bulshada oo isku diraya oo ku dhiirigelinayaan dadku inay dagaalamaan oo hubka qaataan taasoo ah qayru mas-uulnimo weyn ficilada madaxweynaha aanu saluugsannahay iyo maamulkiisa waxaa ka mid ah inuu diiday oo kala diray qof kasta oo maslaxad wada inuu xidhxidhayo qaar ka mid a madaxda mucaaradka ee ka dalbanaya inuu qabto doorashadii madaxtinimada inuu bedelayo fawdo ka dhigayo madaxdii dhaqanka ee Soomaaliland ku taagnay waxyaalahaasi madaxweynuhu samaynaya waxay muujinaysaa haddaanu ka waatoobin in madaxweynuhu noqonayo diktaatoor doqona oo doonaya inuu dumiyo qadiyadii iyo dadkii uu soo dagaalnamay xornimadooda iyo sharafkooda waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha golaha guurtida oo hadda la saluugsan yahay qaabkii uu u dhaqmay ee u wajahay arrintan iyo golihiisa guddoomiyaha golaha wakiilada maayorka magaalada Hargeysa iyo madaxda taliyaasha ciidamada waxaan ugu baaqayaa inay afartaa oday hadday tashan waayaan in loo taliyo hadday diidaanna in dalka loo taliyo oo laga ilaaliyo in nidaamkiisu burburo dawliga ahi burburo dadkuna isdilo sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waxgaradka kale dhallinyarada iyo shacabka dhibaatooyinka badani haystaan ee Soomaaliland
إن أفر تاع أضي أنا إسكودرين نكدك تونادان إلا إسكودرو وضد ولا لا وضد إسكودروف وضروف عدا كتيرة وأنا إدريما إن روتي دروف تي كتيران ضد كما أنت مضاح دواحي إن أقع ما إسقب سدان إلا أشدان بدام كودة معمول يا ديمقراطية دودي يا شرفكي يا أمانكي أي صدقكي سنة وجودا بيا كتيران إذا كبوليس كسومالي لان وعندونا هنا نوغيسيو إتكستو مدحو كو أديك ستا بري واتيكي ساوقت وكالا مانايا وعيسكو صوهر يا أديكا يا شرعيكا يا شعبكا سيدي هادا كوي حمر داتكا مركز مدهرادي ينكو دي لأي مانتا أي قاركود حبسي وغوشرا هكا ديكتونا دي هلا تشيرين درينكا شعبكا هكواني شعبكا إني دقنادان oo nabadgelyadooda ilaashadaan waayo waxa ku wareegsan Soomaaliland cadaw badan oo ugu horeeyo shabaab marka waxaan kula talinayaa ugu dambeyntii in qof kasta oo Soomaaliland ah oo ilaaliyo sidii horeba dhaqanka u ahayd amnigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda way لو ماري وحاسو هذا بعد أفر قضي إني جرتو يا إسلام هذا هي عدة قرده هذا وقضي سومال لأن رشناه كعيس يا ورقة هذه سيدان شيغي لبدا إن عبا خلادات دو أي لي لكن خلاد كو حقوب بدنيا حق دولد مدحوينا هي حكومة ديس سبب طوعة وحال يسكو حيستا وحقوين دور رشادة مدحتين لماذا ليسكو حيستا waxaad moodaa inay isloosiinayaan oo ayay ka hadlayeen markaas halba loo heli kara ta xisbiyada waxaan arkuntii maalmo soo horeysa mid madaxtinimada marka waa in la qabta doorashada madaxtinimada waa in laga hadlaa doorashada madaxtinimada in laga hadlo taas baan anigu markaa halkaas aan u arkaa dawladdu inay khald ka badan leedahay oo ay had iyo jeer akhriyayso xeerar iyo shuruuc ay doonayso inay ku baabiso xisbiyadii 10 sano ee ugu dambeeyay soo jiray iyadoo aanay ka hadlaynin doorashadii madaxtinimada la qabto waayahay laba doorasho meesha taala yaa waa mid mudan in la soo hormariyo xisbiyada iyo doorashadii madaxtinimada dadku shacabku waxay ku doodayaan doorashadii madaxtinimada la qabto anigu sidaan ku baaqay waxaan soo jeedinayaa intii aan hore u xusay ee ugu weyn yahay gudoomiyaha golaha guurtida iyo gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa in miiska wada hadalada si degdeg ah loogu soo noqdo inaan madaxweyne Muuse Biixi laga yeelin in uu talada kaligiis qaato oo diido dadka maslaxada wada inaan laga yeelin in la qabto oo la soo hormariyo doorashada madaxtinimada waayo ta xisbiyada xal baa loo heli karaa haddii la doono labada aqalba waxay go'aamin karaan in qof kasta oo doonaya inuu si freelance u tartamo nimanka hadda ururada furtay inuu tartamo laakiin doorashada madaxtinimada in la qabto waa maadaama xilligu dhow yahay waxaan ku talinayaa in sidii dhaqanka uu ahaan jirtay Soomaaliland madaxweynaha muddo yar oo Samir Siina la siiyo hadduu diidana muddada hadda ka dhiman labada gacmood la isugu geeyo doorashadii la qabto muddada ayra Samir Siin taa hadii la siiyana inaanu tartamin oo isagu hadhow isoo istaagin sidii dhaqanka ahaan jirtay wamaasad ku soo dhawaada shirkadda Border Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha dhammaantiin waynu dareenay kor u kac ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka maadaama wadamo badan ay hakiyeen cuntadii laynu soo dhoofin jiray duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iideysan karno buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorsheysay maalgelin cusub shirkadda Border Mills waxay ugu bishaareynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay saamigaas oo socon doona muddo 3 bilood ah bilaabmayana bisha 7-aad 2022-ka shirkadda Border Mills waxay ugu talagashay saamiga
in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortagaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad mar un xiisaynaysay inaad shirkadda Bodari Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.